qolalo waa xilka waa meerta oo maalin la xillo magacaaba xilkaas la magacaabay gudoomiyaha shabeel oo sara aadam soo dhaweeyna walaalkay waan kartay xilkan yaa ku magacaabay waa ii magacaabay madaxweynaha hiiraan state oo la tashanayo madaxweynaha ku xigeenka iyo dhamaan xubnaha kale ee maamulka way yahay adigu xilkan waad ku qancsan tahay waa laga talageliyay markii hore intaan lagu magacaabin Soomaan ها walaalkay ha qofaan la tala gelin in xil loo magacaabo umadaan hore u dhibtootay dib badan kadib waa talada wax baan ka lahay in xilkan qabto waan ku faraxsanahay waan soo dhawaynaa in xil intaan la eglay ugu aamin gobolka lagu magacaabay ee shabeelada sare gobol hadda jira oo la aqoonsan yahay ma ahan marka gobolka halkaba ka bilaabanaya halkeys ku dhamaanaya walaalkay Soomaali soo hinay wada leedahay gobolka shabeelada sare waa la aqoonsan yahay hadana indha la istireynin laba kun kow iyo tobankii la magacaabay gobolka shabeelada sare oo hiidaan laba gobol laga dhigay madaxweynihii xilligaas ah magacaabay mudane sheekh shariif axmed xilligii la magacaabay degmada kaxda iyo degmooyin kale gobolada dalka ayuu ka mid ahaa gobolka shabeelada sare warqadiisii oo saxiixan oo siinbareysan oo saxiixi madaxweynaha uu ku yaalana waa hayna marka aqoonsi ka uma baahna dadkiisa aqoonsan waayahay cali jeet cusmaan waa gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka hiiraan ee hore xilka markii laga qaaday ayuu ku dhawaaqay maamul hiiraan state maamul aan la magacaabin oo dowladda soomaaliya aysan aqoonsanayn sidee buu gudoomiye gobol u magacaabaa oo haddana gobolkii uu muran ku sii jiro walaalow soomaaliya waxay qaadatay federaal laba gobol iyo wixii ka badan ayaa israacaha la yidhi marka mar haddii aan laba gobol nahay aqoonsina cidna ugama baahnin dadka inaana aqoonsan dadka iyo deegaanka aan dhex joogna marka mar haddii dadkina aqoonsan yihiin anaga cid kaba hadda aqoonsi aan kaga rabno hir shabeelle waxay ka kooban tahay waa hiiraan iyo shabeelada dhexe shabeelada sare halkee buu ka bilowdaa halkee buuse ku dhammaadaa shabeelada sare dad baan fahamsanayn bal halka u faahfaahay shabeelada sare waxay ka bilaabataa degmada halgan degmada buulburto degmada buqode degmada buurweyn degmada jallaqsi intaas waa shabeelada sare cali jeet cusmaan madaxweynaha hiiraan state madaxweynahaas dabcan murana weli ku jira oo meesha uu xilka kaga dhawaaqay xataa maamul hir shabeel la dhahay ka jira oo dowladdu aqoonsan tahay beesha caalamka ay aqoonsan yihiin idi kale idinma aqoonsana waxaa lidinku eedeynayaa qalqalgelin amni iyo mid bulsho inaad wadaan adiga iyo cali jeet cusmaan iyo inta la soo halmaamtaba eedeymahaas maxaad ka leedahay walaal aqoonsi haddii la yidhaahdo madaxweyne muuse biixi cabdiwaciid aqoonsan ma leh qof walba deegaankiisa iyo dadkiisa horta in ku qanca oo dadkiisa u aqoonsi ka haystaa muhiimadda koowaad taas waa midda qalqalgelintane hadda cali jeet cusmaan qof walba wuu garan karaa wuxuu deegaankan iyo dadka kasoo qabtay mudnaantii ou lahay iyo mansabkii ou lahayne dadkiisa gaarsii cid hadda oo gooni oo qolo kale ama dad kale deegaan kalena aqoonsi kama rabo mar hadday dadkiisa intay fariisteen u garteen hoggaanka oo ay qiran tahay soomaaliya oo dhan wuxuu deegaanka iyo dadkan ka qabtay marka qalqal uma baahne hir shabeelle ayadaa qalqal waddo sidaas daraadeed marka madaxweynaha deegaankiisa uu joogaa maamulka deegaankiisa ay joogaan cidda duulaan kuma aha deegaankooda inay joogaan dadkooda inay rabaan insha allahu tacaala aqoonsine hadda dadkaaga hadday ku aqoonsan yihiin nin warqadii qalin wata aqoonsi kagama baahn marka dadkeedna aqoonsan waayahay cali jeet waxaa la leeyahay waxa xanaaqan ka keenay waa xilka qaadistii lama filaanka ahayd ee lagu sameeyey marka haddii cali jeet ay dowladdu qanciso idinku meel bannaan ayaa soo istaagaysaan soo maahan oo maamulkii gobolkii shabeellada sare iyo gobolkii hiiraan iyo ka tanaasulaysaan walaalow xashaallaahi hawsha intaas waa ka ballaaran tahay haddii aad ka warhaysid madaxweynaha hiiraan state markuu imaanayay oo dalka dib uu ka soo laabanaya wuxuu cilaamiyey reer hiiraan ay isugu imaan doonaan labaatanka bisha juun ilaa iyo tobanka bisha julaay iyadoo taas laga hortagaya ayaa qalqalgelin shabeelle maamulkii hore deegaankan ka tali jiray hir shabeelle oo qalqalgelintaas sameeyey sidaas daraaddeed marka wax hore loo diyaariyay ahayen wax hadda caraaq ama xilka qaadis ku yimid maahan madaxweynaha iyo deegaanka hore iskaga warqabeen waana garan kartaa toddoba iyo toban warqadii oo hir shabeelle ay markaas lahayd ay qaadatay
وبعدين والله بشتري عيا فوقها إلا بنك بيرة إن جولاي وفرنانا هذا نشتري كده وسعيا ستة ضمن هي ستة أصيب وسعيا الله تعالى وحاني وحكم الله طبيعي وضد كده الله تعالى way hay en maamulka Hirshabeelle kohor inta uusan Cali Jeete xanaaqin oo uusan xilka qaadista ka soo horjeesan waad aqoonsaneen waa la shaqeeyeen Cali en Cali Guulla oo baladweyna waa lagu soo dhaweeyay markii xilka gudoomiyaha gobolka Hiraan xilka laga qaadayna Hiraan state baad ku dhawaaqday marka mal sidii kara xanaaq ayaa keenay in Cali Jeete uu ku dhawaaqo maamulka Hiraan state Hirshabeelle ayda xanaaqday Hiraan state ma xanaaqin shirka waa ku sheegay oo ku celina 20 bisha juun oo tirfuma ayo sheeg madaxweynaha Hiraan 20 juun inta la gaarin koor ay Hirshabeel qalqalgelinta ayda bilaawday waxay soo qortay iyo waxay qori doontaa hadda wax oo dadkan wax u dhimaa ma ahan dadka kan ku dhashay deegaankan u dhashay meelna ka socdaan marka insha Allah taala waqti joor laga qoray Hiraan iyo Shabeelada sare waxba u dhin doonta insha Allah taala shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha